بمي ديشي حتى هير وحنجاري إن إلينت إيجا صوت دالتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيدي سلامي دمان أصحابتي الخالقة ملك استوى دونك جوجتان وأنا جو إيمان أمين يوم مخلك لا عصب وحي سلام ما أنت أصحابته سيدا عوان كوسك سواركته مخلك إيجا وسيدا سيتي سيدا كلا يتهرت سمتامس وحياه فربضنا وكسوم رأي سمتامس وحاء أركيسة وحياه أديجا أما نلش هذا حوجير إيموشنال كوجن خناية نهرت أنا جو أركا أنت بدن هرت كومنتيال كيجا أصحابتي إذا يسوع خوران آتي هذا أركا سمتامس وحاء لعذو كومنتيال كمرك الله سو خرائي إن أنت بدن ضدك عي دهان فضلاً سبسكرايب يسار فضلاً سان إيل فضلاً سان إيل فضلاً عبر كيغا صح فضلاً سان سان واي خرال كيغا أديغا وحياب أديغا أو أيك وح كرهات سنائنا جرتو سمتاميس نه ددك أديغا إنا يربان وحياب أي كوكسو كرديان كومنتي كوكسو خرايان هرت ما شاء الله انتاستان ددكاستان وحان لأي آتي آده وما سنتين كومنتيال كينا أيسو خرتين كومنتيال كينا أخرستو كومنتيال كينا marka aan video soo gali aan soo xurtin wax walbaas aad hadda isra waa ahaado subscribe isaar hadda isra wax isra waa ahaado aati aadan taas idinkaga mahadcelinaa taas hadii aan soo gudbo maalintii dhaweyd muqaal aan soo galiya jirto muqaalkaas horta wuxuu ku saabsanaa wax isku saabsanaa meel naga dhig comment yaa arki comment yaa siiti bam idin sheegay aati aad marka aan afuri aan comment yaa siiti akhri bam idin sheegay hatta heer waxaan gaari in ilinta iga soo daadato waa is adkay marka isla markii waxaan go'aan ku qaatay in aan comment yeesiti aan idin soo istaago aan idin akhriyo macnihiisan in aan fahanno yes horta waxa way comment yi khar marka adiga walaalkaagu uu ku soo qoraayo wuxuu kugu soo qoraa jacayl adiga asku qabo comment yana wax xun ma ahan wax weyn ma ahan waa wax aan rabo in aan idin tuso waa wax aan rabo in aan idin la wadaago sidoo kale aniga ahaan hadii comment yaas marka la ii soo qortid waxaan maleenaa YouTube dhan comment yiisa mar dambe ina akhriin doonin sababta ay wax waa sometimes wa enjoy iska ay sometimes no hawaay wa iska jilcana qoraalada qaar hadii aan arkana manu adkeysan kari mana akhriin kari tusaale ahaan comment yana ka soo qaada comment yana oo kale hadda marka aan akhriinay wallahi baa idin sheegay waa soo afuri marka soo afuri kadib waa soo baxay qolkaan gali qolka marka aan gali marka videogaas waqtigaas aad dhigay kadib waxaan dhahay waa akhriinay marka akhriinay comment yana ay soo baxay wan akhri markan akhri aati aada calooshi u hurti marka anyway comment yaasan isla arki doonaa comment iga waakana sa u jeedin intaan u saarinay comment iga xitaa marka aan screen ka shoot aan ka qaaday wuxuu yaali 14 daqiiqo sa u jeedin waaka waxa la dhahaa gabadha soo qortina waruuda salsal official ma sha Allah waxay dhaadi comment iga qoraalka waxay ku soo qortay team iman amin iyo dhamaan inta Soomaali u dhalatay ee ku xiran walaalkayga Iman Amin waxaan ahay gabar yar oo ciyaal aabahay dhalay oo agoon iyo raja ah koriso xanuunkeena waxa dareemi karo qofka waalidkiisa aan haysanin ama dunidaba ku nooleen fadlan codsi fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan in aad subscribe noogu saartiin insha Allah idaadi acmaashiina idinka aqbalo please walaalay lacag idinka ma rabno kaliya noogu saacida subscribe-ka waayo idinka lacag idin kugu mahlaaha amal ciyaalka agoonta ah waa saacideenaysa fadlan hadii aanahay ciyaalkeena ama walaalahena Soomaaliyeed wankii maanta aan gaarsiino aan garab istaagno maasha Allah tabaarakallah horta commentiga saa aragteen marka aan akhrinaa horta caloosh dhan way gidismeey sababtoo ah marka aa aragtid qof walaalkaaga ah qof aa hal meel ka soo jeedaan qof muslim ah marka uu qoraaladan amal ama hadaladan markuu afkiisa soo dhaafayo qofka dhageysanaya wax garadka ah uu fahmaa marka baa midii sheegay comment yaani marka lan maraw inaa ku celiyo aati aada emotional ah ugu noqday aati aadan ugu xumaaday marka akhriyay marka muhiimadeeda ma ahan kaliya in aan ka hadlo in aan aniga wax aan ku dareemay sidoo kale horta waxaan tageynaa hadda YouTube kan tageynaa screen recording keenna no bilaaba waxaan rabaa inaan isla fiirino maadaama ay dhahday janaalkeeda subscribe xali saaro janaalkeedan tagi doonaa si toos ah aan wax walba aragno iyo waxyaabaha ay soo geliso okay janaalka aawi okay sidaan ku arkayno waruud ma isoo baxooyo sababta ay janaalka markii uu dad badan ku xirneen ama like yaal badan markuu saarneen inta badan yes waa kana waa arkayda
huruuda salsal official ana horta ku subscribe ka ku qarxi gambalaalka noo furti maasha Allah janaalka waxa ugu dambeeyay in video la soo geliyo laba bari ka hor okay waxaana daawatay 141 qofood kaliya okay video kala ku xiga waxa youtuberada ay taageertaa istaxaajiyo iyo shaadi sharaf okay dalxiiska daru salaam aan ku tagnay maanta dadkii ka soo qaxay bereeri iyo mama xanuun sheegatay kan waxa waa video dadka ayada naftirkeeda ay ku saacideenayso injida adiga tusaale ahaan mar hadda qof walaalkaaga ama dadkaaga aad saacideysid adigana weligaaga ma waaneysid qof adiga garabkaaga soo istaago wana ku saacido taas been maaha okay dadkii ka soo qaxay basro oo dadka soomaaliyeed weydiisatay kaalmo okay gabadhaani tin kaalmo ay weydiisatay laakiin dad aad iyo aad u fara badan ma daawanin kumanaan ma gaarin 100 iyo dhowr qofood qisa naxdin laad ee nasro ku dhacday okay gudaha u sii gelina su'aali diini ah ma sha Allah su'aali diini dadku ay soo gudbisa soo dhawaad asxaabta khaliga ma macaash loo duceeyo okay horta saa aragteen gabadhaaniti muqaalada ay soo gelisa dhan waa muqaalo dadkeeda ay ku caabineyso dadkeedana garab ay ku siineyso taasna wax waaye oo wax loo baahan yahay adiga maanta haddii dad aad caawisid marka horena waa idin sheegay adiga maanta haddii dad caawisid adigana qof ku caawin doono ma waynaysid taas horta been maahan janaalkeedan gudaha u sii gelinaa muuqaalka ugu horeeyo kol barankii aan fiirinaynaa qadka ayaga culus ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh horta maasha Allah waxaan u maleynaa labadan gabdh inay tahay ani weligeyga ma isla hadlin weligeygana maan sheekaysanin gabadhaan inay tahayna ma sheegi karin laakiin commentigaas marka aan arkay qofka uu yahay iyo qof kale maan raadinin keliya waxaan jeclaystay in aan soo istaago aan idin soo bandhigo idinkana aan garab siino aan garab istaagno meel sare meesha anaga ay naga codsatay in aan gaarsiino xitaa haddii aan awoodno in aan meel ka sarreysa aan gaarsiino in aan gaarsiino wax weyn mana u qaadanayso keliya wax ay naga codsatayaa wax ay tahay cilaamadaas guduudka ah in aan u saarno aniga maasha Allah hadda waan u saarisaa ujeedin idinkoo ay arkaysiina u saarin idinkana waxaan rajaynaa waruuda salsal official in aan wax walbo ay jeceshahay aan u samaysin sababto ay waxay kasoo jeedo waa dadkeena wax ay kasoo jeedo waa ummadeena wax ay kasoo jeedo dalkeena waa dhulkeena hooyay kasoo jeeda marka maanta qof kale wax ma ugu baahno oo anaga aan ka ahayn dhammaanteena si wada jir ee waxaan rajaynaa inta muuqaalkan daawatay in ay subscribe u saari doonto ayna ka hagar bixi doonto wax weynna mana u qaadinayso ayadana waxay una qanaysaa dhiirigelin waxay una qanaysaa maanta haddii ay laba bari ka hor video ay soo gelisi waqti walba in ay video soo gelin doonto insha Allah ayadana balantaasiyad in ay kasoo bixi doonto rajina muqaaladadana ay sare u sii qaari doonto maanta meesha ay taagantaa meel ka sii sareeso in ay gaarsiin doonto insha Allah marka hadda screen codigeen pause noqday marka walaasheed adigana waxaan ku leeyahay hadda commentiyaga waan aragnay dadka asxaabtan dhammaan teamkeena ama team enjoy dhan way arkeen insha Allah wayna kugu soo xirmi doonaan adiga kaliya ku dadaal waqti walbo saacad walbo in aan wax qurux badan aan u soo gudbisid sida hadda dadka caawisid in aan ka sii sara qaadid aana u sii caawisid dadkana aana soo jiidan kartid in aan enjoy ka dhigi doontid insha Allah hadda balanteen wax waaye gabadhaas walaasheena in aan caawino soo saas ma yes wax weyn ma aan in aan badankaas yariiska aan u saarno insha Allah hadda muuqaalkeena intaan ku soo gubeynaa muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno waxaa idinka tagaya saas iyo macsalaama Bye bye guys.